بسم الله الرحمن الرحيم وعن إذا لهنت بدا وديال ميل والبا نغدا ونيسان كسو لبادا وركة تلفشن كي اس بي سي حارون طلباد و تيفيق وكل يهي مغالادة مقدشا يوحلقة تن وركة ست توصح إذن كغي مانا يهانيق وفاطمة عبد القادر حسن ولايا وركة إذا لسعود سينا يدقي قدا وركة هودا كبحايو حدي الله أبود للغهلو قضا بدا هاتكو داون دو تانا وحكم إذا dowladda Djibouti oo muwaadiniinteeda ka daad gureynaysa magaalada Dire Dhaba ee dalka Ethiopia. Xukuumadda Ethiopia oo digniin adag ka soo saartay xasarada ka taagan dhulka ismaamulka Soomaalida Ethiopia iyadoo ku baaqday in xasiloonida la ilaaliyo. Maamulka gobolka Bari oo digniin adag ka soo saaray dadka ku xadgudba muwaadiniinta qoomiyadda Oromada ee dalka Ethiopia. Agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo xilkii la wareegay. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxani oo cunaqabateynta Mareykanka ku tilmaamay dagaal maskaxeed iyo dowladda Ivory Coast oo cafis u fidisay ilaa 800 oo maxbuus. Hagaag qodobadii warka ku wada ugu door korona ayaa daawateen qodobadaas iyo kuwa kale way ku soo maqan yihiin haddii Allah awood laga helo hase yeeshee qadarro adeega bulshada kadib ayaan isku soo laabanaynaa daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo kulan la qaatay madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al-Bashiir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo ku sugan magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan ayaa waxa xarunta wasaaradda gaashaaniga dalka Suudaan waxa uu kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al-Bashiir. Kulankan waxa goobjoog ka ahaa masuuliyiin ka wada tirsan dawladda Soomaaliya iyo waliba dawladda Suudaan. Waxaana looga wada hadlayay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo waliba Suudaan. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay xal u helinta arrimaha South Sudan iyo waliba arrimaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo warbaahinta kula hadlayay afafka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga waddanka uu Suudaan ayaa waxa uu sheegay markuu kulanka uu la qaatay uu soo dhamaaday madaxweynaha Suudaan waxa uu sheegay in dawladda Suudaan iyo waliba Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah isla markaana ay ka wada shaqeyn doonaan sidii Geeska Afrika u gaari lahaa horumar dhaqaale iyo waliba mid amni. With His Excellency the President. Aad baan ugu faraxsanahay kulanka maanta aan la qaatay madaxweyne Cumar Xasan Al-Bashiir. Kadib casuumaadda uu noo sameeyay aniga iyo wafdigaan hoggaaminayno, waxaan halkan uga qayb galay heshiiskii labada Suudaan oo runtii aan ku amaanayo shacabka iyo dawladda Suudaan doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen. Waxaan filayaa wadahadaladeennu inay noqon doonaan kuwa miro dhala. For the tremendous courage they've shown to bring about peace and stability in South Sudan. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa dalka Suudaan kaga qayb galay shirkii nabadaynta ee u dhaxeeyay madaxda dalka Suudaan iyo waliba mucaaradka. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu dib ugu laabto caasimadda dalka Soomaaliya. Yuusuf Maxamed, SBC. Sida uu ku soo waramayo wariyahayaga garowe Faarax Maxamed Qaliif Yemeni, baarlamaanka Puntland ayaa warbixin ku saabsan xisaab xirka 2017 ee dowladda ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Ajendaha kala fadhiga baarlamaanka Puntland waxa uu ahaa ansixinta xisaab xirka 2017 ee dowladda Puntland, waxaana golaha wakiilada hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiir ku xigeenka iyo agaasimayaal ka tirsan isla wasaaraddaasi, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Ugu horreyn waxaa warbixin baarlamaanka ka siiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdullaahi Siciid Arshe Dhaqaaje xisaab xirka 2017, isagoona baarlamaanka ka codsaday inay gudbiyaan xisaab xirkaasi. Xisaab xirka 2017 ee hadda idin hor yaalla wuxuu ka kooban yahay faahfaahinta dakhliga iyo kharashka dowladda dhexe ee Puntland 2017, isbarbardhigga kharashka kutalagalka iyo dhabta dowladda dhexe 2017, faahfaahinta dakhliga iyo kharashka mashaariicda bangiga adduunka 2017, isbarbardhigga dakhliga kutalagalka iyo dhabta mashaariicda World Bankiga, isbarbardhigga kharashka kutalagalka iyo dhabta mashaariicda bangiga adduunka 2017,
وقدبينتي مدريال يمروين دستور كدولة بوتلان يشروع ده حسابها حساباتك هي مملكة مالية دو وحي قوانين قولها وكيلة الله كيانو حساب هيك سنة كي حليقان أوكلا سنة والبا سيلو أقولاده سيلو معمول سيلو معمولي ميسانية دي قوله أنسحيي سيدا استرتاد وحي إذن هوري على حساب هيك اللي بقول يتدوي طبعا وحن قولها شرف صلاة كعصرين ده إن أتقول بسان حساب حركة دولة بوتلان كتب دقيسيك خطبت وزيرك وزارة مالية بوتلان وحا سؤالك ويدية وربحنت وزيرك جيدي قارك مذي حلبان هذا بارلمان كبوتلان وحن أمال إن يهدان خلداني وحا كوش دي سمت كده ويد ميامس سمت كان بيهد إن عيدا مضى دولة فدرالك إلو ريكت صدح كنا عيدنا حقوق هذا يميزانية دينا هليان لغانا صار الدورة وحوي ميزانية دا بلانتو وحي هاد مركي اي هلان باكا صارنا ما هلان عيدا ماضي لغو ريتشي دولة فدرات حقوقها يقول هايان حقيس هلان ما لغا صاري ميزانية دا صار لصعنانا وحوي ميزانية دا لغو مدقمو سببت لغو دقمي وحي ميزانية دا منو عدين كدا ما عدين كدا أم منوشة كدا حقوقها كم غلبة كن يتدبيه طبعا يغلبة كن يلحيه طبعا والله بدي سنة ولا صور عفاي وهو شغالها يعيد مضى أنت بلوا كم غن هذا عليك تا يهدا مشارة هاي ما وزير كوزارة المالية بوتلان عبد الله سعيد أرشد قاجة أي سيد نوجا جوابي سؤالها أي برلمان كويديين لكن ولي وحنا سو قاري وأن كهين الدولة فدرال كا oo ciidamada haday balan qaadeen wili waxba kama hayno in had iyo goor wax lagu tala galaa ee wasaaradda maaliyadda wax ku tala galaa wasaaradda maaliyadda in lagu dhaqmo miisaaniyadda ee xaqiiqdu waa sharci waa lagu dhaqmaa mararka qaar kood ee way jirtaa waxyaalo duruf keenayn oo in mararka qaar kood dhaca way jiraan waa la socotaan in waxyaalo aan lagu tala galin baa yimaada oo kharash dheere waxa yimaada loo baahdo marka kharash dheeraada loo baahdo han noqoto difaaca han noqoto adala ku riyahay in waxyaalahaas aga inta badan wax u badan yihiin difaaca iyo agabka ciidanka iyadoo markaas ay jirto amniga dalka uu loo jeedo inuu khalkhal ku jiro hada markaas waa lagu khasban yahay in amniga dalka gudaha iyo dibadda ee la sugo ee tan kale oo mid daymaha ah 16-17 wasaaradu way haysaa marka hadda dusha kama hayo laakiin cid u baahan waa diyaar baan waa hayna insha Allah gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Ahmed Cali Haashi ayaa baarlamaanka u soo jeediyay in maalinta sabtida ah ay baarlamaanka warbixin ku soo celiyaan golaha sabtidana wax gudiga dhaqaalaha ayaynu ka soo yeenaynaa oo soo koobeynaa sabtida ayaynu isugu imaanaa misla qaadanay waa raygaas ma saliimayaan ma saxayay mudayaal war ma saxway waayay waa ma santiin shirku inuu xidhan yahay Farax Maxamed Khalif Farax Yemeni warbaahinta SBC magaalada Garoowe dawladda Djibouti ayaa muwaadiniinteeda ka daadgureynaysa magaalada Diredaba ee dalka Ethiopia iyadoona halkaas ay ka dhaceen dagaal rabshado sababay faahfaahinta warkan waxa si aan baqaday wariyahayaga Yusuf Maxamuud Yusuf oo boosaaso ka soo waramay duulimaad ka soo daad gureynta muwaadiniinta reer Djibouti ee ku sugan magaalada Diredaba waxa fulinaysay shirkadda Air Djibouti habeenkii xalay laba duulimaad oo ay saarnaayeen muwaadiniin reer Djibouti ah ayaa waxa ay ka digtay garoonka diyaaradaha ee dalka Djibouti rakaabka saarnaa diyaaradan ayaa ka koobnaa qoysas isugu jira rag haween iyo wali bacaruur oo waqtiga kulaylaha xagaaga jeclaa inay ku soo nastaan magaalada Diredaba garoonka diyaaradaha ee dalka Djibouti waxa si weyn ugu soo dhaweeyay muwaadiniinta ku guriya noqday dalkooda xubno ay ka mid ahaayeen wasiirada dalka Djibouti sida wasiirka gaadiidka wasiirka warfaafinta wasiirka tamarta iyo wariba mas'uuliyiin kale oo harkacay gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo wariba qaybaha ka aagan anshuuraha Abuukar Umar Haadi duulimaadkan lagu soo daadgureynayo muwaadiniinta reer Djibouti ayaa ahaa mid si bilaash ah ay ugu dirtay xukuumadda Djibouti oo doorbidaysay dareenkeeda ammaan ee muwaadiniinteeda dhammaan howlwadeenada shirkadda Air Djibouti oo hormuudka ahaa
agaasimaha guud ee ar jabuuti abdiraxmaan cali ayaa sidoo kale heegan u ahaa soo dhaweynta dadka reer jabuuti isla garoonka waxaa sidoo kale lagu sii diyaariyey baabuurta gurmadka ee ambalaaska kuwaasoo lagu daadgureynayay dadka qaba dhaawacyada fudud muwaadiniinta reer jabuuti ee kusoo guryo noqday dalkooda waxaa wejiyadooda ka muuqday dareen farxadeed iyagoo si kal iyo laabana ugu mahad celiyey madaxweynaha xukuumadda dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle marka laga yimaado labada duulimaad waxaa sidoo kale jiray tobaneeyo basas ah oo ay saarnaayeen isla muwaadiniinta reer jabuuti oo xalay dib ugu laabtay dalka jabuuti iyagoo soo adeegsaday gawaarida gaadiidka dhulka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka mudug ayaa warbixin iyo wadatashi la yeeshay qaar ka mid ah bulshada degmadaasi warbixinta warkan waxaa sii anbaqaadaya waryahayaga cabdulaahi cabdikariin takaar oo goldogob ka soo warramay xildhibaan sadiiq warfaa iyo xildhibaan daahir maxamuud muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka soomaaliyeed ee laga soo doortay degmada geldogob ayaa kulan warbixin iyo wadatashiya la yeeshay waxgaradka odayaal dhaqmeedka ururada kala duwan ee ka dhisan degmada iyo maamulka degmada geldogob kulankan ayaa ah mid ay xildhibaanadu ay ka warbixinayeen halka uu xaal marayo dhanka kalena bulshadu ay wixii su-aal ay ka qabaan howlaha socda ay halkaas ku weydiinayaan ugu horreyntii guddoomiyaha degmada geldogob xasan maxamed faarax ayaxle ayaa furay kulanka xildhibaanada federaalka daahir maxamed muuse iyo saadiq warfaa oo inooga yimid dowladda federaalka soomaaliya kana soo qaybgalay furitaankii kastanka arrimaha baasboorada iyo socdaalka halkaas oo furitaan ka dhacay runtiina bulshada u ah wax soo kordhay waxaan rabnaa inaan dhaahdo soo dhowaada waxaad soo qabateen waad qabateen wixii kalena waa laydinka sugayaa haddii ilaahay qadaro xildhibaan daahir maxamuud muuse oo ka mid ah golaha shacabka soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan ujeeddada shirkan waxa weeye maadaama aan deegaanka nimid mar kasta oo baarlamaanka la xiro xildhibaanadu waxay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkoodii siday warbixin waxay hayeen u gudbiyaan sidoo kale deegaanka baahiyihiisa iyo xaaladihiisa layskaga waraysto muhiimaddu shirku intaasuu ahaa annagu waxaan ka nimid muqdisho waftigii ra-iisul wasaarahan la soconnay kadib markuu soo dhammaaday garow uu soo xiray ayaan waxaan usoo gudbinay degmada waxaan kaloo la soconnay oo qayb ka ahaa safarkayaga agaasimaha laanta sadcaalka iyo jinsidaha soomaaliya dowladda soomaaliya iyagoo iyana ay nala socdeen furitaankii migrationka tuur dibi oo waqti badan la sugayey bulshaduna baahi weyn u qabtay inaan hirgelinno iyadoo aysan ahayn markii koowaad wax badan shaqada lagu soo noqnoqonayay ayaa waxaa lagu guuleystay shareyto in la furo xariga laga jaro xildhibaan sadiiq warfaa ayaa dhankiisa tilmaamay in xukuumadda hadda jirta ay dadaal ballaaran ku jirto iyo baahiyo uu deegaanku qabo oo ay xukuumadda u gudbiyeen waxaan ka qiraynaa waxay tahay in ay xukuumaddu naftirkeeda dadaal fara badan ay gashay oo hadda amniguna aada u fiican yahay sidii hore uu ka fiican yahay way dhacaan marka qaarkood waa ogtahay bini-aadamku wax boqolkiiba boqol laga dhigi kara ma leh waxaan doonaynaa u mahad celiya ciidamada qalabka sidoo mar walba har iyo habeen u taagan inay nabadda sugaan runtii soomaaliya waxaa la dhigi karaa hididiilo fiican ayaa ka muuqda shacabka soomaalida waxaa looga baahan yahay waxa weeye inay dowladooda garab istaagaan annagana waxay sharaf noo tahay inaan ku soo noqono deegaan laga soo doortay aan shacabka dhegaysanno oo aan ka warbixinno sidna lii sheegay deegaankan waxa ugu weyn oo priority u ah oo mar walba aniga laygala hadlo waxa wadada u dhexaysa goldogob iyo kaalkacyo ilaa iyo turdibi madaxweynaha waa kala hadlay arrintan anagoo dhammaanta xildhibaanadeenna waa ka fariisannay waana kala hadalnay inaan maqashiin maya la doonayaa waxaa lagu dari doonaa qorshooyinka ugu horreeya brojec mashruucyada ugu horreeya in lagu daro oo dowladda qatar ay taageeri doontay lagu daro mashruucaas ugu dambayntii nabadoon bashiir carab ayaa soo dhoweeyey warbixinta xildhibaanada ugana mahad celiyey xogta ay la wadaageen ilaahay baa mahad uu sugnaatay aad baan kaga mahad celinaynaa warkiinna iyo tashiganaba aad baan usoo dhoweynaynaa inaan qaadanana xaq baan u leenahay ma ahan kulankii koowaad oo ay xildhibaanadu la yeesheen bulshada ku dhaqan deegaankan ee waxaa jiray kulamo hore oo ay wada yeesheen bulshada iyo xildhibaanaduba cabdullaahi cabdikariin takar s b c degmada geldogob
agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland ayaa xilka kala wareegay agaasimihii isaga ka horeeyay. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Faarax Cumade oo Hargeysa ka soo diray. munaasabadani oo ahayd mid uu xilkaasi rasmi ah ugula wareegayay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa. waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, madax dhaqameed, aqoonyahan, iyo sidoo kale shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda. ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee xilka wareejinayay Doktor Cismaan Xuseen Warsame, isaga oo ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay. xeerkii shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaanu bilownay siyaasaddii ganacsiga oo aan hore u jiri jirin, ama commercial policy ama trade policy loo yaqaano. waxaanu dhammaystirnay oo hadda golaha wasiirada la horgeynayaa waa siyaasaddii SME-ga policy-ga, ama siyaasaddii shirkadaha yaryar ee gaarka loo leeyahay sidii loo horumarin lahaa. dabcan shirkadaha iyo private sector-ku dhaqaalaha dalka waxay ku contribute gareeyaan, ama ay kusoo ku leeyihiin 80% bay runtii ganacsadu ay dhaqaalaha gelisa. marka runtii in ganacsada aad loola shaqeeyo waa laga maarmaan. agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Mustafa Gudana Cali Bile oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xilkani u magacaabay. waxaanu sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda ka codsaday inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqeyn jireen mas-uulkii isaga ka horeeyay. inaan halkan mahadcelin uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi oo xilkani magacaabay. waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana kaa gudoonna xilka insha allah, waana ka soo bixi doonaa. waxaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta iga hooseysa agaasimo waxeedada u horeeyaan aan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan siday ula shaqeeyeen mas-uuliyiintii iga horeeyay. sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadani soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Soomaaliland Salamaan Yuusuf Cali Koore, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamed Xasan Siciid Saajin. waxaan ku sagootiyeynaa meeshaa tagtaba guul alla kaa raaci oo u ducaynayna. qarankana waa nin PhD soo dibadda wax ku soo bartay, qarankanina u baahan yahay inuu aqoontiisa ka faa'iidaysto. aad iyo aad aan ugu kalsoonahay meeshu tagaba inuu wax kusoo kordhinayo. agaasimaha imanaya waxaan leeyahay waa nin runtii aanu aad iyo aad ugu kalsoonahay, hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto hoggaamin iyo hadday noqoto faamiliga uu kasoo jeedo backgroundkiisa, oo aan garan karayo faamili siyaasadeed. xajigu wuxuu sheegay ganacsiga abihii wuxuu ahaa ragga ugu caansan. Dr. Asmaa waxa wada shaqaynaynay muddo kooban baan wada shaqaynaynay, laakiinse anu waxaan dareemaa inaan sanad wada shaqaynaynay baan moodaa. markii waan istanshaan qaadnay sida fiican ee uu hawsha ila qab. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta S B C, Hargeysa. Masjid cusub ayaa laga hirgeliyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona uu hirgeliyay qof ganacsada ah. warkan faahfaahintiisa waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos. daafurkan masaajidkan cusub ee lagu magacdiray Alafwaaj ee laga hirgeliyey bariga magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socotay wasaaradda cadaaladda ee Puntland, culimaaddiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, oo ah shaqsiga masaajidkan dhisay, ayaa ka warramay sababta keentay in masaajidkan uu ka hirgeliyo bariga magaalada Boosaaso. ilaah baa mahad iska le i waafajiyey inaan masjidkan dhiso. masjidkan ilaahay mahadii weeye, muddo dheer muusan qaadin. disaankana waa disaankii adiga wadamada Khaliijka ayuu u dhisan yahay. waxaana ugu talagalay maadaama aan guri halkan ka dhistay inaan masjid helo xaafadda ku yaallo. sababaha ugu weynna waxa weeye, haddaad gurigaaga halkan u yahay masjidna aadan haysanin, waa igu adag tahay inaan meel kale fog aado. marka aniga horta qurbajoog baan ahaa, muddo badan baan qurbaha deganaa. runtii adduunkii haddii wuxuu usoo gabagaboobayaa inuu qof walba waddankiisii kusoo noqdo. waana ku guwaabinayaa Soomaalida qurbaha degan. Sheekh Daahir oo Cabdi, Sheekh Xuseen Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland oo ka hadlay goobta ayaa si wada jira
الله او بريي انو جنده فردوس كا ورابيا عبدالرزاق محمود يوسف او اه شخصيغا مساجد كان هرغليي وحنو فرينا او ماركتي الباب كلو فريا مسجد مساجد تكميدا مسجد الافواج مسجد الافواج خير الله سيو عبد الرزاق محمود يوسف او غنعصدا يا دسي مرمر وانو سو دوليساي ان ليرادو هبل با مسجد كاله مركان حمر جوغني لكن هتا ميلهن وا ارنكاسي وا يريهي وا كو ما هدسن يهي الهنا جل وعلا وحالينا في ميزان حسناتي الله قدر مساجد مغالدا كدسنا ايو كو سو بيره وحان فيليا مساجددا ان الخروج كان كو بخنا وا تيرنا 107 مسجد مريا 170 مسجد في بوصاص باري يمكن اسكدرو الى كركارنا 700 مسجد ويقاريا الحمد لله بغوي تضواتك مسجد وحان فيليا ان انا شن مسجد كنت كن كلي مركي وحان لين هاي دتك دوينا يقنع صدادا يعدينا مغلس كبرنينا والمساجد دادا يوم ميلا خير يدتك سما فالكا يوم ميلا هلوغا بها هي خير كجرو لما انت وين نسو تاقنا قفل باق والوغا بها هي نقل نوغا بها هي دتك لما انت وذا الوغا بها هي وين دعيني ورالكين عبد الرزاق محمود يوسف ورنتي مساجد كان قريبا بدل ومحان قلنا هاي لما يسترن لما نحتا قول جياشي ايو آدم تقالنا لوها بيي إلهي محان وحان لنا إلهي حولي سهو بركيو إلهي أولاد سهو بركيو عبد القني بوز اس بي سي بوساسو dowladda Itoobiya oo warka soo saartay xasiradihii ka dhacay ismaamulka dhulka Soomaalida Itoobiya iyadoo ku baaqday in xasiloonida la ilaaliyo faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire oo boosaaso ka soo waramay wasiirka faahfaahinta ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa ka hadlay xasaradaha wali laga soo sheegay qayb ka mid ah dalka Itoobiya wasiir Ahmed Shida ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida iyo kala dambeynta isagoona soo hadal qaaday isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiirku sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dibaatooyin hore loogu eedeyn jiray inay ka jireen deegaankaasi oo ay ka mid yihiin arinta xuquuqda aadanaha hoggaaminta deegaanka oo in yar oo kooxa waxay ku talaabsatay in dibaatooyin ballaaran uu deegaanku ka dhaco magaalada Jijiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaaliyeed arqalad ballaaran ba ka dhacday taasoo dhimasho badan geysatay hanti badan shucuubta kala duwan ee Itoobiya iyo Soomaaliba lagu boobay taasna amaan darro ballaaran deegaanka kanakeentay waxa kala dhacday in xooga booliska gaarka deegaankeena lagu soo aruriyo agagaarka Jigjiga iyo meelo kala duwan ee deegaanka taasoo jidgooyay iyo arimo qaar kood lagu sameeyay taasna amniga qaranku dhan khatar gelisay marka dhibaatooyinka magaalooyinka Jigjiga ka dhacay iyo meelo kale waxa aad u fulxun la boobka iyo dilka iyo heedaha iyo dhismooyinka diinta ah ayaa meelo badan qaar kood lagu gubay taasna mid matalaysa shacabka Soomaalida maaha cidii dhibaatadaas ka dambeysay ama ku sifowday dawladda federaalka waxa la sameeyay koox baaritaan degdeg ah sameeya dhibaatooyinka deegaanka ka dhacday iyo baaritaan degdeg ah wala sameyn doona sidaasna sareenta sharciga sidii loo ilaalin lahaa ayaa loo talaabsan doona madaxweynaha wasaaradda difaaca wasaaradda booliska ee heedaha kale amniga dalka waxay saacadan laga bilaabo ka howlgali doonaan dhamaan Jigjiga iyo deegaankeena oo dhan marka waxa dhamaan shacabka Soomaaliyeed odayaasha la faraya inay garab istaagaan ciidamada iyo heedaha amniga federaalka sida loo dajiyo loo xasilooni lagu soo dajiyo deegaanka Soomaalida darisnimada wanaagsan iyo walaaltinimada deegaanada dariska dhamaan deegaanka Oromia iyo deegaanka Afarta iyo dhamaan hadkana maadaama umadeena in badan degan yahay marka deganaashaha iyo xasiloonida oo dhan waa in gudaha iyo gudaha dariska ah iyo dowladaha dariska aanahay walaaltinimadeena si nabadgelyada in si buuxda loo ilaaliyo loo baahan yahay faafayn kala duwan ayaa wali laga helaya kirilka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya halkaas oo la sheegayo in ciidamada military ee dowladda Itoobiya ay ka haysteen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Umar kaasi oo hore isku casilay lama garanayo halka ay ciidamadu la aadeen waxaase warar kale oo soo baxay ay sheegayeen in la qabtay Yuusuf Cabdi Shire wararka telefishinka iyo idaacadda SBC
dadka danta yar ee ku nool mid ka mid ah xiriyaha barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyay xaalad cunto iyo biyo la'aan soo food saartay. Warbixinta warkan waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga ayaan la Cabdillaahi Jaamac oo Burco inooga soo waramay. Dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Falfirsi ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyay xaalad biyo la'aaneed oo soo food saartay. Sidoo kale waxay dadkani mas-uuliyiinta degmada Burco ku eedeeyeen inay ka leexiyeen deeqihii ay siin jireen hay'adaha deeq bixiyayaashu. bini'aadanka ciidda ma cuno cuudna uma baxa dhulka xabska ma daaqaya caleen dadku wuxuu cunaa wax ilaahay siiye oo u haasto oo hanti ah oo gacanta ugu jiro hanti ma haysano xoolihii way naga baxeen laba sano iyo laba bilood baanu halkaa naalnay 175 iyo 300 oo uu gacantaysa intuu 800 ku qoray uu ku gumaystay dadka uu maalin dhan halkaa ku haystay ina muraad ayuu halkaa keenay hay'ad kasta oo noo timaadana asagaa cunaha qabto asagaa yidhaahdo haddaanan la isiinin intaa oo kaar wallaahi baanay tegayn taana annagu dannooguma jirto guddi aan annaga naqusayn oon dadka abaaraha ka naxen oo diinta iyo nabiga abaaraha iyo qaxooncaayo dadka masaakiinta ayaa naloo keenay ha naloo keene annagu waxaanu nahay dad masaakiina dabay xoolihii ka baxeen dad soo tabaaloobe dad wakhti meesha dhiga dad in badan fadhiya biyihii la cabaye maalintay sii baari dhammaatay biyaheedii wuu naga tegay wuu naga gooye nooma naxen maayar nooguma noqon xukuumadda sharaf dale ee somalilan hadduu hosto ninka la yidhaahdo muuse biixi cabdi xildiid waxaanu ku codsanaynaa dadka inuu hoos u eego waxaanu nahay dadka erid boodka dabadiisa jooga waxa weeye dowladayada iyo shicibkayaga iyo waxa weeye wixii maxaa sheegayay ee waxgarada waxaanu ku codsanaynaa in si wacan oo sharaf leh naloo eego waxa weeye maayirku waxaanu ka tirsanaynaa maxaa sheegay cunaqabatayn waxa weeye wayn cunaqabaynta inta naga daayo waa inuu dadkiisa hoos u eego iyo bara saabku waxa weeye wayna dadkooda hoos u eega ana laga gaadho madaxweynaha iyaga muuse biixi ha naga gaadho maayirka gobolka haysta ee magaalo madaxda labaad ee Burco haysta ha naga qabto waxa weeye wuuna cunaqabatay dadkaasi liga dabadiisa joogaanu laba sanaanu joognay madaxweynihii hore wuu nagaga tegay madaxweynaha muuse biixina wuu noogu yimi waanu u codaynay gobolka sareer baan anigu ka codeeyay maanta iyo maalinta aan codaynayo iyo ka hor biyaha ceelka uu taangeeda ku soo shubay mooyaane wax kale kama hayno laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah baanu ka taaganay islaamkaanu uga cabanayna oo shacabkaanu uga cabanayna oo wax kasta oo bini aadano ama hay-ado dowli ah aadan ama hay-ado maxalli ah aadan wax kastoo islaamo oo dhiigga islaamka ka danqada ayaanu uga cabanaynaa waxaanu ka cabanaynaa oo keli uga cabanaynaa oo qur ahaan uga cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa ninka ina muraad la yidhaaho wuuna cuno qabateeyey wuu nagu fadhiyaa hay-aduhuu naga haystaa maxay hay-aduhuu naga haystaa wixii kasta wuu nagu qabsadaa hadda iminka socotada iminka guddi abaareed iyo dib u dejin ayay arrintayadu gashay waanu dacwoonay dhul badan baanu maray waxbaa lanaga qoray waxbaa lanoo qabtay wixii lanoo qabtay buu karka ka haystaa isagaa ku fadhiya ciira muraad xafiis bay hay-aduhu samaysteen boorar bay ka dhisteen qaar baa wax nagu yar la yar siisiiyey marka xafiis buu ka dul sameeyey magaalo u dhiibay dad magaalo u dhiibay dad magaalaha u haya guddidiisu waa magaalo hadeedakeeda leeyahay annagu waxba kuma lihin guddida haddaanu reer miyiga nahay rag iyo dumartoona la nagagama darin waa guddi reer magaal haddii aa moolaysaan in aanaan ru sheegaynin ha lanaga eego ayaan la cabdullaahi jaamac telefishinka caalamiga ee SBC magaalada Burco munaasabad lagu shaacinayo urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin aqoonyahanno iyo dhallinyaro soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda warbixinta warkan waxaa Kampala ka soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji kulankan oo ay ka qayb galeen xubnaha ugu sarreeya ururka ardayda soomaaliyeed ee dalka Uganda aqoonyahanno ka qalinjibiyay jaamacadaha dalka Uganda arday wada daraasada waxbarasho iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa looga dhawaaqay urur siyaasadeedkan oo lagu magacaabo nahda kaasi ay ku midaysan yihiin dhallinyaro aqoonyahanna oo ku midoobay fikirka soomaalinimo cali axmed abtidoon oo ka mid ah xubnaha aasaasayaasha urur siyaasadeedkan ayaa munaasabadda ka sheegay muhiimadda soomaaliya xilligan u leedahay helidda xisbiya siyaasadeed in cod la aado maxaa keena in cod la aado waxaa keena in ay jirto cid loo codeeya inay jirto laakiin tan annaga soomaaliya hadda aan naqaano oo madaxdeenu kusoo baxdaa ma ahan election maahan waa selection sababtaa maxay tahay dhowr qofood baa qabiilka laga soo xulaa koox annaga kale hadda qolkan ku jirta conferencegan oo xisbiga u fadhido kartaa u codeysa macna
مهمدة مركا حزب ونولي يا واحد تاي إن دادك الصوماليات أي هران أركتدا أتكستا عيلادا سواتو حزب وحجا معناه إنه تقروه في بيتبول قدرين كوا صوليم حيين سين فيو أنا ومركا أنت أنا العاو ماشا وفردنا حزب كان ومحالي أرناس نسي الصومال بارتس يحزبية ورمت كاها قراتو أيها وحن أركينا مركا أخر مفيشين كيسا أركتدا سودان كيسا يا مستقبل كالصومالي وحقوق خبانا أيها وحن سمينا إنا إن أنا يعني كوكر بيرنا سما قدوميها أرضي الصوماليات إدلك يك عند علي محمد توري رئيسه وكلا عبد القني أحمد عبدي قدوميها أرضي بنتلان وكم إذا حمنيه كهل حفلة دنا يسيسكم إذا أبغى هذه فكرة السياسة ذات أقوم يهنا ذا نسكت تجاي أيوة كالين تي إذا مقبت إذا أكلية وحويا ضد أني عن هجامي أم قدومي أنا هاي أرضي اللي رأه إن عن أركي إن فكر قروح بدل لي مادين وآه إن حزب سمايا kaalintidu waa soo dhaweyn oo kaliya oo aan ku dhiirigeliyo dhalinyarada noocaas oo kala ay xisbiga sameysatay oo rabo inay gaarsiyaan ilaa Soomaaliya xisbigan quruxda badan ee dhowrta soo dhaweynaya waxaan leeyahay in gudiga waxaan soo dhaweynaya si sharaf leh mudan leh tan ugu dambeysana taladana waxa weeye saan u jeedo magaca awadataan Somali Alliance Party waxaan rabaa inaan magaca ka dhameysan hadduu Alle inmo waa dib u noolaynta Soomaaliya hadii dib u noolaynta Soomaaliya laga hadlana waxa weeye in dadka waxa weeye midowaan meel ka soo wada jeestaan oo la bagaadiyo habacsanaanta Soomaaliya laga saaro taasina waa talo aan ugu darsanayo gudoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka nahda Ismaaciil Cumar Dalmar oo xilka kala wareegay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee ururkan Majid Jaabir Saciid ayaa sharaxay ujeedka ururkooda iyo sidoo kale waxyaabaha uga duwan yahay ururada kale حقيقة سيدي أغنى هاي دالكا وحكا جرى حزبية بادن لكن حزبية كانوا وكدوين يا حزبية داس صوفتو آه وحاوية حزب دارينا اللي هاي وحي مغانا سومالي ليك سومالي هبل هبل كان نواة تايم كياني كل رجال لها سمان حلي غان إنك عليه وحلي غاني سومالي فلانان سباسي وحزبي سياسيات ووداني أه الله أساسي إنو إسبدل دباه كسما إيو دالكينا سوماليا حزبكو ما ها ميد شخصي فورتي أما لا يها أورر أما كوح جارة إتمنيس وحواي حزب هذا قاركود هذا السودان أنا متجين لكن واحد حزب له حزب الأمة حزب جا وحاله نيلو صادق المهدي هذا أنا وحي أسودي ذا قبل ديسا مريم ما نقول ده حزب حزب سان نقولناه أما ما ها حزب أور س أور ديفيد ليهين وحزب إليهين هم دل يراه أه وقف كست أو سوماليا أو عقل سمير سليم له وكب كبنان قبيالد يو دجال سكيك سكيب قالن وأفرن حسبيكان وها مهم مهبديس أفرن تاي قف كستا أو سوماليا كنا غن عسنا وجدوين كا حسبيك عرك وجدوين كا يعرك تدا حسبيكا لأنه حسبيك استوى حلي ايدولوجي حسبي بقى ليبرالة حسبي بقى سكولارة حسبي بقى وحي هاي يعني إتيس آه قاد بقى وحي وحلا إشتراكيين يعني نو ملهي الموقت نعيراس لكن حسبيكان وحي مبادئ أوين وكو أساسية وحوي مبادئ اللي هو أساسية جمهورية فدرال كسوماليا مركزتا يو مركزتا وحن راعي دونا كنستور كان لين هاي حراساتك بين الكوركا باي لوغا وحل دهو مركزتا تستور حزبي من نقوم دورو ميد غاب دجيح كوي مادا اما سميه وح آن دولد دا اي نظام كا دوليغا آن كب ملح بنان قبا قبا دا مناسبة دا وحاكا قيب قلياشي ويدين حمناها أوروركا سوالا لحرير آساس كوروركا هل كا اوهيك سنة يسود وكلا قرشياش وضوبا عبدالناصر أحمد حاجي عبدالناصر دا عدورباهين تي اس بي سي كمبالا wasiirka tamarta iyo qeyraadka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyay safar shaqo ku tagay dalka Norway iyo Kenya waxa si aan baqadaya faahfaahinta warkan wariyahayaga Maxamed Cabdiciis Salaad oo bay dhabay nooga soo diray wasiirka wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usama ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beedhabe ee xarunta gobolka Bay kadib safar shaqo uu ku tagay magaalada Oslo ee waddanka Norway iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ujeedka ugu muhiimsan ee safarka wasiirka ayaa waxa uu ahaa mashruuc dhawaan laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka tirsan maamulka Koonfur Galbeed wasiirka ayaa sheegay in kulamo ay la soo qaateen hay'adaha samafalka ee ka howlgala wadamadaas sidoo kalena dhawaan laga fulinayo maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa heshiisyo mashruucyadoodu ay soo saxeen wasiir Aadan Xasan Maxamed Usama ayaana sidaasi saxaafadda u xaqiijiyay may safar shaqo aan kama qonayna waddanka Norway gaar ahaan caasimadda Oslo iyo dalka Kenya caasimadda Nairobi safarka Norway hadii aan hormar runtii safar oo may hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Hoggaamiyow Mudane Sharif Xasan Shaqadan
runtii meel la kulanay meel la raayay hay'adaha samafalka iyo ahaan horumarinta ee dalka Norway runtii si sharaf leh yahay in qaabila may kale heshiis hor dhaac ah la galnay meel la raayay hay'adaha ama kambaniyada ka shaqeeya qaybta solarka meel la raayay ama aad meel la raayay si loo dhaliyo meel la raayay tamarta runtii mashruuc aadan bilaabmo project-ka ku horeeyay magaalada Baydhabo meel la raayay si loo fuli doono dhowaan bilan gudashay insha Allah ayaa bilaaw doona diilaheer marka may muhiimad gooni ah leh in dadka helaan koronto ka filan oo raqiis ah meel la raayay in sheegada in helaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed runtii safarkaas mi safar guuleeyahay iyo in qaybta horumarinta oo meel la raayay dowladda Norway in qaabli sanna la kulanay iyo in meel la raayay bilan qaad fayl in soo gaaniyo wal qabada doona xaalado meel la raayay ama kusugin dadka deegaanada Koonfur Galbeed aan may kale hal kulanayada samafalka ee meel la raayay BSUAA ee dalka Kenya oo ku holgalayeen Koonfur Galbeed runtii walbadan iyo qobadan waan aan mahadnaqaana dadka meel la raayay soo kaalin weyn gujeesay ee sidii meel la raayay dadkan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed abaar iyo kaabsiti si waan ku qobadan Maxamed Cabdiciis Salaad wararka SBC Baydhabo maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay qoomiyadaha ka soo kala jeeda dowlad deegaanka Itoobiya isagoo ugu baaqay in nabada ay ka shaqeeyaan warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yusuf Maxamuud Yusuf oo markale Boosaaso ka soo waramay kulankan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid looga hadlayay inaysan saameyn ku yeelan dadka ka soo jeeda qoomiyadaha Itoobiya ee ku sugan magaalada Boosaaso qalalaasaha ka jira dowlad deegaanka Itoobiya kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Boosaaso kooxo dhalinyaro ay ku jirdileen mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda qoomiyadda Oromada kaas oo soo gaaray dhaawac yar balse hadda xaaladiisa caafimaad sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta Puntland ay wanaagsan tahay gudoomiyaha gobolka Bari Yusuf Maxamed Waciis dhada ayaa sheegay in ay ciidanku ay ku raajoogaan dadkii falkan Boosaaso ka geystay waxa uu sidoo kale sheegay in ay talaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xad gudubta dadkaasi hadda wax badan imey dhicin ninka muhaad garaafadu gaadhana dawladda hoose baa wixii baxnaanada saabixinaysa meeshaan ugu tagayna horan oo ugu tagnay waxaanu balan qaadayna daawadiisa iyo wixii gaaray inaanu gacanta ku dhigno cidda haysana aanu marino Oromadu halka ku nooli waxay la xuquuq yihiin dadweynaha reer Puntland dadweynaha Boosaasadegan irdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda qof taaban kara ma jiro qofka wax galay waa qof xun qof reerna guntiga ku qaaday maanta ka bacdi laamiya amnigu abar bay qabaan hadal xataa qoomiyad iyo qof lagu duraayo waxa weeye la ogolaan maayo waanu wadaynaa qoomiyad iyo muhaayada qof baanu ula kulmaynaa muddada soo socota qaar ka mid ah qoomiyadaha ka soo kala jeeda deegaanada Soomaalida iyo waliba Oromada Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ballan qaadayaan in si wadajir ay ugu noolaadaan nabad qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka yimid Soomaalida ha aadeen qoomiyadda Oromada dhammaan dad badan baa ayaa degan Itoobiya nabadna way ku wada deganaan jireen taa iyo tan isma qusaysa marka nabadda halkan ayaan ka codsanay waanan ka helaynaa insha allahu tacaala wax dhiba xaqeegi iyo xaq kale inaysan nooga imaan baan ayaan jeclahay wasalaamu calaykum aad baan ugu faraxsanahay inay isugu kaayo keero inaanay dhibaato horey u dhicin dhibna u dhici doorin waanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay kolley beesha aan ka soo jeedo iyaguna cabasho kolley nagama ay muujin oo gaar ahaan nooma ay sheegin ummadda Soomaaliyeed anana waxaanu leenahay dhib horena uma dhicin dibna uma dhici doonto waanu ballan qaadaynaa anigu gobolka ay wax ka socdaan baan ku dhashay ma la ogolay halkaa inay maarta hadda wax soo dhaafaan wixii soo dhaafay aan aragnana annaga idinka horeynayna kulankan maanta magaalada Boosaaso lagu qabtay ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli wali qallaaso ay ka jiddo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas'uuliyiinta maamulka Puntland waxay sheegeen in qoomiyad kasto oo ku nool magaalada Boosaaso ay si nabadgelyo ay ugu noolaan doonaan taas oo aan wax dhibaato ay soo gaari doonin Yusuf Maxamuud SBC Boosaaso waa hagaag daawadayaal guud ahaan waa naga inta warkii xilliga tan aad ka daawaneysan telefishanka SBC magaalada Muqdisho ayuu idin kaga imaanayay waxa runta labaad oo TV-ga halka ku leeyahay
hasay yeeshay cid warkeena oo seega waxay dib kaga barbaaran kartaa webpage-ka YouTube-ka aan ku leenahay ah SBC Somali TV inta warka hawada ka baxaya aniga Fadma Cabdiqaadir Xasan wilaayay idin waramaye aniga iyo bahda warkiga la qayb gashay waxa idin leenahay isma dhaafnaa maana Allah.